KNN. marka hore aniga oo ku hadlaya magaca dawladda federaalka waa idin salaamay. Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ugu horreyntii waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland way ku mahadsan yihiin soo dhoweynta diiran oo aad nagu soo dhoweyseen aniga iyo waftigayga. Soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha aad soo dhoweyseen waxay la macno tahay idinkuu soo dhoweeyey madaxweynaha salaantii uu igu soo kiin dhiibana iga gudooma. Halkan ma ahan dowlad kale ama dal kale, halkan waxaa jooga shacabkii Soomaaliyeed oo leh qabiil walba oo Soomaaliyeed oo ay isu keentay Soomaalinimo. Halkan waxaa yimid ra-iisul wasaarihiinnii iyo wasiiradiinnii iyo taliyayaashiinnii oo ah idinka adeegayaashiinni. Waxaa idin yimid dad idinka idin shaqeeya oo shaqaale idin ah. Waxaan rabaa markaa fikirka ah in loo arko in martii idin timid inaad u aragtaan inay idin yimideen dadkii dowladdiinna idinka idinku matalayay, xaqna aad u leedihiin inay idin yimaadaan inaad la xisaabtantaan aad xaq u leedihiin. Intii aan joognay halkan waxaa noo suurto gashay inaan aniga iyo madaxweynuhu yeelanno wadahadal dheer, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenadiisa iyo isaga, aniga iyo isaga iyo taliyaasha ciidamada ila socday, aniga iyo isaga iyo qayb ka tirsan golihiisa wasiirada iyo golahayga wasiirada. Waxaan ka wada hadlaynay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaan dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Waxaa kaloo ii suurto gashay inaan arko salaadiinta, ganacsatada, dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland iyo madaxda reer Jubbaland iyo dad kaloo badan oo ka mid a bulshada, sidai uu sheegay ugaaskii halkan soo istaagay, waa isu ugaasaynay waana dardaarannay, dardaarankiina waa sidaa. Sida uu sheegay madaxweyne Axmed, ama aad ka dareenteen hadalkiisa, malaha hore waa u taqaaneene, waa dareenteen inay wax hagaageen. Sida uu sheegay inta dhimanna waa dhammaystiraynaa, xamarna wuu noogu imaan doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego markii hore oo aan imid Kismaayo iyo markii haddaba, aniga iyo waftigayga waxaa naloo soo dhoweeyey si diiran. Waxaana rabaa inaan idiin sheego mar walba oo ay jirto mugdi ama dadka Soomaaliyeed ay dareemaan waxaa jira kala aragti duwanaasho, meel walba oo aan tago Soomaalinimadu way ka xoog badan tahay. Taasi waxay astaan u tahay rajada u muuqata ummadda Soomaaliyeed. Sababta aad u aragtaan mararka qaarkood in la isweydiinayo su'aalo waaweyn, sababta aad u aragtaan in la xisaabtamayo, sababta aad u aragtaan in cid walba oo Soomaaliyeed sidii gabadhii halkaas ka hadlaysay ay rabto in codkeeda la maqlo, waxa ay tahay waxaa soo adkaanaysa dowladnimada, waxaa kor soo kacaya fahamka Soomaalinimada. In laysqabqabsado waa qayb ka mida dowladnimada, sababtoo ah isbeddelka isqabqabsiga waa in la kala tago. Si marka dowladnimadeenna ay u xoogaysato, waxaa loo baahan yahay in la adkeeyo xariga ama xarkaha dadka isku haya. Kuwaasi waa maxay? Waa inuu jiraa nidaam degsan oo caddaynaya. Waa maxay dastuurka aan rabno inaan yeelanno mustaqbalka? Waa maxay awood qaybsiga ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka? Waa maxay kheyraad qaybsiga ka dhexeeya? Waa maxay shaqooyinka ay kala leeyihiin? Waa maxay sharciga mustaqbalka doorashooyinka dalka xadidi doona? Waa maxay maqaamyada ay kala la yeelanayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka?
sidee baa dunida loola dhaqmayaa, siyaasad noocee ah ayaan rabnaa inaan ku shaqeyno boqolka sano soo socota? Su-aalahaas waaweyn ayaanu hortaagan. Su-aalahaas waaweyni waxay kalifayaan marka mararka qaarkood inay khasab tahay in la xisaabtamo. Waxaa kale kalifayaan si dhallinyarada halkan joogta oo shacabka Soomaaliyeed ugu badan ay wax nooga dhaxlaan inaan wax meel ugu qorno. Inteenna waaweyn oo hadda madaxweyne Axmed sheegay uu lahaa, waxaa sii dhammaanaysaa intii khibradda u lahayd dowladnimada. Waxaa nagu waajib ah marka inaan intaas dhammaystirno. Dhallinyarada aan la kulmay ama ganacsatadii aan la kulmay ama salaadiintii aan la kulmay ama madaxdii aan la kulmay ama ciidanka aan la kulmay, cid walba oo aan la kulmay, dareenka ay qabto waxay tahay inay ka welwelsan tahay Soomaaliya dariiqay ku socotaa, xaggee bay tegaysaa 10 ama 20 sano soo socota. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sida idinku aad ugu baraarugsan tihiin in daawada keliya ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, in daawada keliya ee xalka lagu gaari karo ay tahay inaan kulligoon oogno Soomaalinimada. Taas ayaan ku shaqeynaynaa. Waxaana rabnaa inaan hortiina ka ballan qaadno midnimada ummadda Soomaaliyeed, in laga shaqeeyo muqaddas inay tahay inay qalbigeena ku taabato. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay shacabka reer Jubbaland inaad ogaataan maanta xaaladda dalku uu marayo. Dhaqaalihii dalkana wuu soo hagaagayaa, ciidamadiinnina diba habeen ayaa ku socota oo dibudhis ayaa ku socda oo taliyaha idiin sheegi doonaa ila socda. Arrimihiinni bulshada iyo adeeg abuuriddina waxaa ku socda shaqo. Waxaa halkaas marka ka muuqata ama xiriir dibadeed ama mid gudeed ha ahaado, horumarka aan hadda ku tallaabsanay inaan u baahannahay kulligeen inaan wada fahmno. Ugu dambeyntiina wixii isku keen hayn lahay aan adkayno. Waxaan rabaa mar labaad inaan idiin mahad celiyo, idinkuna dhiiri geliyo halkan safarkii aan ku nimid inuu ahaa safar miro dhal ah. Dardaarankii gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, salaadiinta Soomaaliyeed iyo madaxda reer Jubbaland inaan sii qaadi doono, madaxweynaha isagoo idinka idinka wakiila iyo annaguna inaan sii wada shaqayn doono sida uu sheegana, mar dhow isaga iyo madaxweyneheena inay sarki doonaan. Waa mahadsantahay.